dugsiyada Nuruddin Schools. بسم الله والحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين نحمده ونصلي على رسول الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أردي وما دو سوشال كا فصل كنا سيديداد وإحنا كنا حتى نمراجع عطب قصد حاد وإحنا نقلنا درسي وإحنا قدرنا إن شاء الله كيني سقالي لباتنا هدي لحيدة درسي نكن كوريا أردي وحقير ما سوشا إغني growing conditions حالة ده هو كبه هو حلو يقعنا ويت أما سرعيكا labada nooc ee sareenka soo sheegney haddii wadamada ugu badan ee sareenka beera ayaan soo sheegney waxa kale oo soo qeexnay waxa loo yaqaan food crops iyo waxa loo yaqaan cash crops ayaynu soo qeexnay en maanta darsigeena insha Allah waxaanu ka bilaaban doonaa qayb cusub oo ah waxa loo yaqaan en fiber crop farming qayb cusub aan insha Allah bilaaban doono ah waxa loo yaqaan en fiber crop farming and fiber crop farming are they san horo soo sheegnay waxa weeyaan aybteena horo waxa kaga soo horanay waxa loo yaqaan food crop farming baa qaybteena waxa weeyaan fiber crop farming farming beeritaanka crop midhaha fiber miiqleyda marka miiqley waxa looga jaarday fiber bimaana waa thread waa dunta leh ama miiqa leh waka beerista midhaha miiqleyda farming qodalka crop midhaha fiber miiqleyda and inta aan midhaha miiqleyda u gelin xoogaa yar hor dhac aleena siin doona oo ah and manis bani aadamka ama dadkaba first clothing malihi ugu horeeyay ee ay sameystaan was probably dabahanti made of leaves waxay ka sameysan jireen caleemo awalkii hore waxa kale ka sameysan jireen maryahooga grasses owls waxa kale ka sameysan jireen an animal skins iyo hargaha xoola barigii hore awal dadku maryaha waxay ka sameysan jireen leaves caleemaha grasses and owlska an animal skin iyo hargaha xoola then inta ay ka dibna people learned that waxay barteen and how to weave sida la isku gudtido ay to weave bimaana a weave woven weave waxa weeyaan how to twist together sida la isku gudtido ama la isku gusooho natural fibers miiqyada dabiiciga sida wool suufka ama dhagarta iyo kaadan ama katan iyo cudbiga iyo waxa loo yaqaan silk iyo xariirta ayay barteen sida la isku sooho to make a looga sameeyo cloth mariya aan caadi ahayn today manta clothing mariyaha is made from waxa laga sameeyaa plant animal xayawaanka waan arki doonaa insha Allah plant dirta an iyo synthetic ama man made fibers iyo fibers miyada synthetic macmalka ah ama man made dadku ay sameeyeen most of the people dadka intooda badan do not make ma sameeyaan waxa loo yaqaan cloth maryaha laakiin cloth maryaha is produced waxa laga soo saaraa in factories warshado and made them waxana laga dhiga into clothes mariya caadi ayaa laga dhigay marka arday markaan leenahay clothes ama cloth labadani waxay kala yihiin mar waxaan leeyahay cloth waxay raadeen waa rough cloth waa mariya aan caadi ahayn ayaa waxa loo yaqaan rough cloth marka la yiraahdo clothna waxa ay waa manufactured waa marka la warshadeeyay marka aan la warshadeyn haddii gacanta lagu talo ama la isku soo hal isku xiro waxa loo yaqaan cloth waa maryaan caadi ahayn
haddii la warshadeeyo warshadda laga saaro sida maryaha aynu sidano oo kalena waxaa la odhanayaa clouds. Halkan waxaanu sheegnay saddex qodob oo ah kow, what manis first clothing were probably made from, maryihii ugu horreeyay dadku maxay maryo ka samaysan jireen, waxay ka samaysan jireen leaves, grass and animal skin. waxaa kaloon ogaanay today what cloth is made from, maanta maxaa maryaha taloo laga sameeyaa, waxaa laga sameeyaa from plant, from animal, xayawaanka iyo plant dhirta iyo synthetic fibers, miiqiyo macmala, kadibna kuwaasaan arki doonaa talow maxay yihiin. The main types, noocyada ugu muhiimsan of fibers ee miiqleyda waxaa ka mid a kow waa plant, waa dhirta iyo animal, xayawaanka iyo synthetic fibers, miiqyada macmalka. Marka waa plant waa dhirta. Marka waxaa tusaale u asaan arki doono kaadan cudbiga ayaa tusaale u oo aan arki doonaa. Marka waa inaad arday isku qaldin nooca the main types of fiber, noocyada miiqleydu waa plant, animal iyo synthetic, laakiin kaadan waa tusaale. Animal waxaa tusaale u ah wool oo suufka ama xariirta and silk. Wool suufka ama dhogorta xoolaha and silk iyo xariirta. Synthetic fibers waxaa tusaale u ah nylon and acrylic oo nayloga iyo liishaha oo ah maryaha yar ee khafiifka ah ama haddii dabku uu qabsado kalena waxa weeyaan barkaaba isku roora ee aadka u jilicsan ama aadka u khafiifka ah ayaa nylon iyo acrylic la kala yidhaa. Waa nylon iyo wool oo kala af Soomaaliyeen. Marka iminka qaybta waa maxay the main types of fibers, noocyada ugu muhiimsan ee miiqleydu, kow waa plant, dhirta, laba waa animal, xayawaanka, saddex waa synthetic fibers, miiqyada macmalka. Kadib number mid baan u qaadan doonaa case study, xaalad daraasaynada waxaa loo yaqaano kaadan cudbiga ayaa laynagu warrami doonaa waxoogaa yaro warbixin oo iska kooban. Haddaba cudbigaas talow waa sidee? Okay, kaadan material, walaxdan la yidhaha cudbigu is a popular natural material. Material waa walax, walaxdaasoo natural, dabiiciya oo waa dee geed baxaya popular oo common oo caana ama famous. Material waa walax, natural, dabiiciya oo popular, caana. It is cool, waa qabow xigeen, to wear marka la xidhanayo and does not stick, kuma dhegto to the body, jirka, in hot weather, marka ay jirto cimilo gooreeda aadka u kulul. Cotton is made from, cudbigan waxaa laga sameeyaa fibers, miiqyada of the cotton plant, geedka la yidhaahdo geed cudbiga, of the cotton plant, geedka la yidhaahdo geed cudbiga, oo ardayad arkaysaan inuu yahay geedka sawirkan ama muuqaalkan inooga muuqda ee aynu arkayno. This plant, geedkani grows u baxato height, dhererkiisu wuxuu gaadhaa 1.5 meters, wuxuu gaadhaa mitir iyo bird, before it flowers, inta aanu ubaxaynin ka hor. And the fruit, midhaha geedkani is like, waxaa la moodaa a bud, waxa weeyaan waa like the seed of peanuts, waa muuqaal wuxuu leeyahay iniinta digirta oo kale, oo waxaan qaatsaal ahaan shaybka sidan oo kale ah digirtu wax saa u eg inay tahay muuqaalkaa yar ee digirta oo kale ayuu leeyahay bud, bimacnaa waxa weeyaan wuxuu u eg yahay siirka ama iniinta digirta oo kale. And is calling, waxaana loogu yeedhaa apple kubadu eke. Tusaale ahaan, waa muuqaal sidan oo kale ayuu leeyahay.
kadibna waxaa laga yaabaa inuu saasoo kale ayuu weeyey. Marka markuu sano kale weegiyey muuqaalkan yarba waxaa la yidhaahdaa waa epad, iniinta digirtu u egyahay waxa loogu yeedhay markaa epol kubado eke ayaa la yidhaha si u dhan yahay. Haddaba kubado kaha gudihiisa eat kubado ekahaasi gudihiisa contains contain waxa uu ka kooban yahay oo ku jira plaxils iniinyo madmadow which are impeded oo ay ku dhegsayn impeded bimacnaa fahm waxa si adag ugu dhegsan enamas of white fibers waxa ku dhegsan fibers meeqiyo white cadcad mas oo aad u tiro badan colid oo loogu yeedho caran lint. Caran lint waxaa loogu yeedhaa dun cudbiyeed. Lint bimacnaa arday waxa weeyaan waxay la micno tahay inaan idhaahno lint thread waa dun ama inaan idhaahno yan thread or yan cotton caran lint. Marka maxaynu idhi arday waxa gudahan ku wada jira waxaynu idhi muuqaalka yara sanoo kale ee digir waa kaha waxaa loo yaqaanaa epad. Muuqaalka uu leeyahy waa maxay epad? Waa siirka digirta oo kale u egyay waxaana loogu yeedhaa markaasi epol kubado eke ayaa la yidhaha. Kubado ekahan gudihiisa laba shay baa ku wada dhex jira. Labada shay ku kale dhex jira waxa weeyaan mass of white fibers waxa ku jira meeqiyo cadcad oo aada u tiro badan iyo embedded by a plaque series waxaa gudaha ku jira plaque series iniinyo madmadow iniinyaha madmadow ee gudaha ku jira embedded by waxaa ku dhegsan oo ay ku dhegsan yihiin enamas of white fibers marka meeqiyo san oo kale ah ayaa ku dhex jira. Marka labadaa shay arday gudaha ku wada jira waa maxay? Waxaan idhi kan hore waxa weeyaan iniinyaha yarare meesha ku jira halkaa iniinyaha yarare ka muuqda waxa weeyaan waa plaxils waa iniinyo yar oo madmadow oo ah kuwii hadhow la beerayey waxaa halka ku jirana waxa weeyaan white fiber waa miiq ama dun waxa weeyaan cad ayaa ku jirta waxaan o dhan marka la isku wada daro ama mass of white fibers meeqiyada cadcad ee dunta ee gudaha ku jira ayaa sidoo kale waxaa loogu yeedhaa waxaa la yidhaahdaa caran lint waxaa yidhaha dun cudbiyeed. Marka kan waa epol kubado eke gudihiisa waxaa ku jira plaxils iniinyo madmadow which are impeded oo ay ku dhegsan yihiin mass of white fibers meeqiyo cadcad oo loo yaqaano caran lint intaasaa gudaha ku wada jirta. Haddaba cudbigaasi aynu soo sheegnay ardayay iyadoo loo eegayo the caran cudbiga is classified waa la kala qaybiyaa labaa loo kala qaybiyaa labadaa loo kala qaybiyo according to waxaa loo eegaa length dhererka of its fibers meeqiyadiisa. Marka cudbigii labaa loo kala qaybiyaa labadan loo kala qaybiyo waxay ku xidhan tahay dhererka uu leeyahay cudbigan duntiisu the length dhererka of its fibers meeqiyadiisa when it is less than marka uu ka yar yahay 3 centimeter 3 centimeter waxaa loolanayaa cudbiga is colid waxaa loogu yeedhaa short stable caran waxaa la yidhaha cudbiga dunta gaaban. When it is less than marka uu ka yariyo 3 centimeter waxaa loogu yeedhaa short stable caran. When it is over marka uu ka badan yahay 3 centimeter it's called waxaa loogu yeedhaa long stable caran waxaa loogu yeedhaa cudbiga dunta dheer. Haddaba long stable caran cudbiga dunta dheer leh ayaa produced waxa uu soo saaraa vinyl yarn yarn sunshine waxa weeye thread waa dun ayuu soo saaraa fine ka wanaagsan then marka loo eego dunta uu soo saaro the short stable caran cudbiga dunta gaaban
si kasta ha noqotee later kan dambe oo dungaabka ah ayaa is used waxaa loo isticmaalaa for making in laga sameeyo cloth maryaha. However, si kasta ha ahaatee most of the cotton growing inta ugu badan cudbiga dunida laga beero is short stable waa cudbiga dunta gaaban leh. The cultivation of cotton beerashada cudbigu requires waxay u baahan tahay ardayay shuruudahan the following conditions shuruudahan ama xaaladahan soo socda ayay u baahan tahay. Kow, cudbigu muxuu u baahan yahay an annual rainfall wuxuu u baahan yahay annual rainfall roob sanadeed. Roob sanadeedkaasi between waa inuu u dhexeeyo 500 ilaa iyo 1000 millimeter oo waliba most of which intiisa badan falls uu da'ayo in the growing season xilliga bixitaanka ama waa in la helo equivalent irrigation water ama waa in la helo water biyo irrigation lagu waraabiyo equivalent oo u dhigma equivalent to what u dhigma maxay u dhigma 500 ilaa 1000 millimeter u dhigma. Qodobka labaad waa in la helo a growing season of about 200 days xilli bixitaan oo ilaa iyo 200 oo cisha ah with temperatures heerkuladuna ay noqdaan 21 degree iyo complete gabi ahaanba fully absence lack of waa in ay ka maqan tahay oo frost ceeryaan ama dharab ama dhadu waa inaanay jirin waayo duntani maadaama haddii ay qoydo ardee waxa dhacaya gudaha ayay ku qurbaysaa kadibna u bixii furmi maayo. Ku celi qodobkan waa saddex qodob soo socda growing season of about 200 days 200 oo cisho waa 6 bilood iyo 20 cisho ama 7 bilood 10 cisho la temperatures should be between temperatures of about 21 degree waa inay noqdaan iyo complete gabi ahaanba fully absence lack of wine and chirin oo ay maqan tahay waxa loo yaqaano frost ceeryaan ama dharab ama dhadu waa in aanay jirin gebi ahaanteed. Qodobkeena saddexaad ardey waxa weeyaan inuu jiro a very hot sunshine iftiin cadceedood oo aada u kulul gaar ahaan when flowers are forming marka ay ubaxu samaysmayo and when bud is opening iyo marka uu ubaxu uu furmayo marka bud halkan labadaba ubax baynu ku sheegay inkastoo biology-ga marka la eego meesha geedka jirida cusub ay kasoo baxayso ama laanta cusub baa bud la yidhaah laakiin halkan very hot sunshine when flowers are forming marka ubaxu samaysmayaan and when bud is opening iyo marka bud oo ah ubaxa ayaynu halkan uga jeednaa is opening uu furmayo marka ubaxa ardayda furmaya la sheega halkan kan kusoo sheegnay markuu ubaxu saasoo kale uu yahay hadhow toole wuxuu samayn doonaa uu furmaya marka wuxuu noqon doonaa sidan kadibna saasuu furmaya kadibna gudaha duntii iyo cudbigii iyo wixii gudaha ku jira oo dhani xaggana usoo baxay marka markan uu xaggan usoo baxayo waa in ay jirto cadceed inuu helo si uu u furmo kadibna ay dibadda uu ubixii ama cudbigii uu dibadda ugu soo baxo. Arday maanta darsigeena haddii ilaahay yidhaahdo wax badan maynaan soo sheegin waxaan soo sheegnay kow noocyada barigii hore maryaha dadku maxay ka samaysan jireen waa maxay the main types of fiber waxaan soo sheegnay cotton cudbiga iyo wax ka mid a saddex qodob baynu ka sheegnay the growing conditions of cotton saddexda xaaladaha ku baxo cudbigu dhowr kalena way noo hadheen waxaa kaloo sheegnay da labada nooc ee cudbigu inay ku salaysan tahay kala qaybinteedu the length of its fibers ay kala yihiin short stable iyo long stable intaan insha allah darsiinka ku xiga isku arki doono sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.